aniga meesha markaa joogo xildhibaana ahay wax alaal wax barbaleed oo jiro inaad sheegaa laisoo doorto marka ajendaha ka baxdo horta yaalaydii waa sii cudur daaraa ilmaan umaadsan tahay ajendahana ka bixin daqiiqadan wax ku darsin inta kale waa ufasaxan tahay xildhibaana oo guddoonka ajendaha ma ilaaliya anin kelima lagu qasbaa waxaa rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta wallaahi baarlamaanku waa soo noolaaday agaan sidii ra-iisul wasaaraha hadda ka hor sheegay ruuxdaas oo galayso waa fiican yihiin horta waxaan ka bilaabaa tii hubka oo guddigii la saaray horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale horta dadka la diray oo hadda doodaayo deegaan doorashadaas ka mid maaha horta dadka la diraa waa inay gayurubis ahaadaan horta qodobka horta saasuu sheegay horta taas dastuurkii xeroosaadkaa la akriyo ta labaad hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin hubkaas khayaarij gacanta u gelin haddana waxaan ayada codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro ay sida ay u qabteen ay ilaahay ugu badbaadiyo ummadda soomaaliyeed haddana uu gacantooda ugu jiro oyse gacanta argagixisadana gelin gacanta dadkii shareebayaasha ahaana ayse ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka soomaaliyeed qabiil isugu diraan kuraas ku raadiyaan hub sharci daraa dadka ku handadaan ilaahaygii subxaana wa tacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahad yeelo sida ilaahay ugu badbaadiyan waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadlayo ugaaska caabud waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iska lahaa dowdhigii hubkaas wixii lagu dilana asaa sabab u ah aakhirana dadka wax laga weydiiyaa ugalaan marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan soomaaliyeed ku kala badbaado horta intaasaa u sheegaynaa ummadda soomaaliyeedna ha ogaato dowladda waxaa laga rabaa annaga waxaan ogeynaa annaga itoobiya cola in itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la-eg ee lasoo tahriibinayay waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale horta su-aala la rabaa in la iska weydiiyo hubkan dowladda hadday tidhaahdaa ani horta wax ka moogeyn waa ceeb iyo dembi sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkan meesha ku imaan waa ogeyn hadday tidhaahna waa dembi kale oo kontrabaanistayaal iyo khiyaano qaran inay itoobiya lacagta soomaaliyeed canshuurta degeya hub uga soo gadayaan waa dembi kale marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa dhiiqeed waa kula jiraan xalaana laga rabaa maahane guddi baarlamaanka laga saaray odayaal la diro reer hebel iyo kiiskaa kuma dhabaahayo waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel a u eedaysan maxkamadda la keeno xeer ilaalinta lasoo hortaago wixii laga rabo la sheego ummadda soomaaliyeedna ogaato haddii taas la waayo waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kastaa ay hub tahriiba raadsanayso say ku keeni karta ay ku doonayso laga ganacsaayo midda kale idii sheega waxawaaye baarlamaanka markii naqabteynta hubka laga qaadayay waxaan sheegay soomaaliyana la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo kontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysinta laga helaa inaa lagu degdegin horta maanta macaankeedu waa haynaa cunaqabateyntii la qaaday macaankeedu maanta waa haynaa waxaan ognahay kaas la tahriibinaayo maahane maalin iyo leyl hubin xamar la keeno sababta lagu keenayana la ogeyn dagaal lagu galaayo uusa jirin aniga laba sano sanad lix bilood ka badan aanan wiligay baadiye tegin oo suuq bakaaraad ku dhashaan baadiye jiray waxa ay islahaa waa la dagaalamaa shabaaba laga adkaana hadda waxaan soo ogaa waxaan inay n g o yihiin horta oona dagaal ahayn sababtoo a dagaalka dagaal yahay saxa oo shabaab lala dagaalamaayo hubkan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa hub waa la guulaysan lahaa shabaaboo laga adkaaday wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay ninkii waxaa sameeyey shaqadii lagama qaadin lalama xisaabtamin lama eriyin baarlamaankuuma yeerin tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa la leeyahy waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusa ka hadlin muxuu sameeyaa guryaha ma iska joogaan xildhibaanka shaqadiisa horta guddoonka waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay si ummaddaan ee boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo haddii laakiin la dadabool oo la yidhaa yaa la sheegin xasaasiyaddii yaa laga hadlin dhibaata ay maahee ciidanka hubkoodaa la gadanaa rasaastiyaa la gadanaa waa la musuqmaasuqa hubaa lasoo tahriibihaa nabad ma imaahayso war ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano waxaas indhihiina koreeyaan adinkaa mas-uuliyaddaan laidiin dhaariyo shacabkaa adinkaa ma tashin hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa
dadka loo diraayana qaanuunka iyo dastuurka sidoo kale waa in 61 loo fiiriyo dadka loo diraayo gudigana waxaan rabaa meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad 12 gudi aan la sameeyay gudigii wax soo celiyay yaa arkay oo meesha intii maadanahay waxaas waxaan soo aragnay natiijadaan aragnay dhibaatadaan aragnay gudiga waxaa la dhahaa dadka shacabkan waa lagu maaweeliyaa baarlamaanka buuqiisa lagu damiyaa gudiga waxaa laga rabaa qofti isku noqoto hadda ama kuwa ku jira aada ama kuwa lagu soo daray warka hadaatoodi weysiin sheer hawdheerrada hubka galaya ka mid tihiin maxkamadaa liid kaga yeeraa idinkan horta inaad ogaatiin waay haddii kaa hadda baraalkii istaaga dhiiqaya lugaa liidiin gelin dabaa dhiiqa lugaa ugu jirto ha isku gelinida ka leexda baraalka taga taasi taas uga baxaa tambeelaha dagaalamaayo oo soomaaliyeed beelaha soomaaliyeed waa dagaalamaayaa laakiin sababtay u dagaalamaayaan waa ognaho dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo siyaabo kale inay ugu faa'iidaystaan rabaan laakiin soomaaliyo ilaahay waxaa leenahay dadka caqliga usoo celiyo tan xasaanada waxaan rabaa haddaa tahay libaalkii iga horreeyey $100 lacaga u kaadloon markau hadlay waa laga joojiyey makarofanka xasaanada kamid maa hadlaa xasaanada kamid waaye waa taabalee boqolkiisa dollar ma ogolo lagama saxiixin xoogaa looga jirtaa horta see xasaanadiisa ulidaana boqolkaaga dollar xoog lagaga qaadaayo haddaa ka adeysid makarofan baa laga xidhaa ilaa adiga ma ogolaadin ma saxiixin lagama weydiisanin xoogaa lagaga qaataa xasaanadiisa kamid ah xoogaa looga qaataa dadkaa qof saxiixin baa kamid a baarlamaanka sagaalaad baa joog meeshaa ani ma saxiixin ani bishaa wixii ka bilaawda horta hadii laiga goosto galaa furaa u dacwo warcad baa warkaas boqolkeega daa hadii laiga goosto ceer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta lian ogolaasho lagigama haysto haddaa kaa lagu caliileeyo waxaad gudubtay xasaanadi waxaa kale hadda wuxuu ka hadlaayo kale xildhibaankii madaalaha xildhibaanadii si caadiya u caayaayo waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa eey iyo sac iyo gabar iyo wiil eygiyaa laga dilay gabadhiyaa waxay tiri aabo maa ka hadashid waxaa u dhahay maya naga dhaaf ey waa dad iskuma qabsan karne siciyaa la dilaadane aabo maa ka hadashid maya naga dhaaf wiilkiyaa la dilay waa barorta oday waxay dhahda daa eyga ka hadal laheed sac lagaama dili laheen sac haddaa ka hadli laheedna wiilka lagaama dili laheen horta maalinoo intii yimidoo banaanka shir jira aad ku qabtay dastuurka waaga laga doodaayay lagalama hadlin hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaa intuu wacdo baarlamaanka caayaayo war asaga shaqadii loo diraaawo eraboorkiyaa la geli la-aya roobka yarkaa xagaayaha hadduu dao lambar 4 booyadaa la keenaa lama geli karo horta jidkii kaleo jaayga nimadaa laaluus loo siiyey jidkii dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaa lagu mari karo kii kale qabuuraa laga qodaayaa ambalaasi iyo taksi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan lagi mari karin waayo wax u sheegaaya mar ceebtiisi mabis ogey hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo waxaa allahay kobotale ninka kowaa laga talaa kogiisaa la fiiriyaa qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan cayso war xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay walaa qaldan iyo walaa saxa waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tilaabooyin oo madaalo iyo isheeg dadka kaleo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiil maayan waxaa looga diraa shaqada nimankaas ee haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa waa lagu siiyaa kuwa idaacadaha lagu siiyaa ha la caayo laakiin ha ogaatiin dowladnimada ay ujeedin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankaan oo dhan gumayste talyaana iyo ingiriis isugu darsanayso annagoo waaweyna meeshaa ku dhaandino qarax iyo wax ka filaa naga soo badbaadiyey caay iyo cunug talefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku joojimeen horta waxaan ka shaqeeyan waana u soo dhaarannay waana aaminsannahay run ayna laga yihiin amaanna kuma raadiyayno ducana kuma rabno shaqadeenna iyo gudeenna waajibkeenna iyo gudeenna qarara u naqaanaa marka dadka ayaguna waynagu daadin annaga waxaan ka shaqeynayno waa wax sax waxaan kusoo gabagabeeyahaa intaan tan koowaad u yeeridda dhammaan laamaha amniga wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda amniga si wax looga weydiiyo dhacdadii hubka ee khatarta sacadda ka dhammaatay miya okmaya waa maadsan tahay dhacdadii hubka ee khatarta way nagaayay iyo meeshuu ku imaaday u yeerid wasiirka arrimaha gudaha si wax looga weydiiyo siyaasadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta bulshada soo saaridda qaraar baarlamaan oo lagu mamnuucayo lacagaha guddoonka ku tagrifalka gaarka ah gurinta qaraarada baarlamaanka xildhiba waa maadsan tahay dhegayso waxaas hore u afeeftay maydhaanka jalaaloxildhiba waa maadsan tahay waa maadsanaha waayahay waxaa idiin sheegaa laakiin baarlamaankan in sharciga la ilaaliyo waa maadsanta waa ilaalinaynaa